heg doosna qiimaha leh hatan Yurub waa tii aad ogeydeen in gudiga qaramada midoobay Soomaaliya oo fadhiya iyo dawladdii hore ee Soomaaliyeed ee operation loo yaqaanay operation Atlanta waa tii ay iska caabiyeen Soomaaliyana waa tii ogaatay in dalalkaasi shirkadahooda waaweyn ina kalumaysiga ay sameeyaan khaladaad aad u waaweyn ko in ay sidoo kale cadaad saaraan kalumaysiga Soomaalida laba in ay xaqiijiyeen sidoo kale in ay ku dhaabaan badeen wax loo yaqaano nuclear waste ama wasakhda ka hadha nuclear haase yeeshee dawladda Soomaaliya waxay suutada u qabtay isla markaana ugu dambeyntii waxay ka hoftay si sharciyana balse hadeerto sheek ka hor leh ayay leeyimaadeen waxaad ogeydeen hurfad media dhawaan ay ogaatay isla markaana laba bilood ka hor warbixin waataan ka diyaarinay in dalalka Spain iyo Faransiisku ay yihiin kuwa kalluunka Soomaaliya boobay oo aynu warbixin ka soo diyaarinay dabcan dadka wadaniinta Soomaalida aad arimaha u danaaya aad ugu mahadcelinaya mar walba nagu soo taageera waxa kale oo aan sheegnay in ay dhawaanay ugu dambeeyay dhan dawladda Soomaaliya cusub ay ku cadaadinayaan dalalka reer Yurub in ay dib u soo celiyaan qaraarkii si kastaba ha noqotee commandor Marcelo Crea ayaa loo magacaabay inuu howlgalka Yurub ee European Union Operation Atlanta ilaa bisha December uu sii hoggaami doono sidee ayay ku dhici kartaa maba jiraba sharci ahaan xaqna uma laha dawladda Soomaaliyeed arintaas weyn ay sidoo kale qorsaha badan ugu baraarugtay waxna uga qabataa waana inaan qaraarka la soo celin gumeysiga ahaa Somali Passing Act loo yaqaan ee biyaha Soomaaliga 2019 baan ku qabannay ay yiraahdeen bishii Maarso waxa cadeynay bay keenin sidoo kale sheekadii ahayd burcad badeedii markii la waayay ayaa haddeerta la yiri drag baa lagu qabtay badda Soomaaliya dhulka Soomaaliya drag kama baxo iska daa wax kale qaadko ay Soomaalidu cunto ayay saxtaa beeran Soomaali ma xashiish iyo marwaana iyo droga iyo cocaine haysata no way idinka diidnay taas wax la aqbali karana ma haddii dad kale ay marayaan xagee laga keenay wadamada laga keenay doorka ciidanka geey Soomaaliya xitaa qaad iyo sigaartoon xitaa ma beerto maybe way cunaan yes waa loo soo diraa Kenya iyo Ethiopia waa soo diraan laakiin ma baa beertaan ba Soomaalidu kartida ama haystaan ban maada ay ku beeran karaan drugs iyo track inta ay islaayeen ma dhiri gelinayo laakiin macnaha Soomaalidu kay cuntay ba isan beeraan macdala ku kale si kastaba ha noqotee waxa la sheegay in ninkan Portugalka u dhashay taliyaha commander Marcelo loo bixiyay uu howlgalka sii wadi doono waxaana lagu yeeray inuu sii socdoonto dawladda Soomaaliyeed waxaan markii walba hurfad media u sheegtay in tabakal ku sameeyo doonto cid walba oo heshiiska soo celisana aynu dadka Soomaaliyeed horteeda keenay doono waayo hadaynu keenay heshiisadii 2008 la galay waxaanu keenay weyni kuwa hadarta inaga oo dabcan intii haadira oo matura aan soo bikarno oo aan samayn karno hagaag dawashana qiimaha leh wararka waxaa la dhacay dadka sida caalamka oo dhan trapelka wararka iyo xogaha dhinaca dadka sida qodobka ugu dambeeyay qaybtan kaga tagi doono waxa weeye dabcan ruushka oo bilaabay howlgaladii ugu cuslaa oo aaga kale uu kaga furay ukraine wararka ka imaanaya ukraine sida ayadu ay sheeganayso magaalooyinka Bakhmut iyo Afdiivka ayaa la sheegay weerar aad u culus oo cir iyo dhula ay kaga soo bilaabeen dhinaca bariga sida wararka sheegayaan war qoraal oo soo saaray taliyaha aagaas isku xira ciidamada sidoo kalena ah taliyaha dirta howlgalada sii wada dalka Ukraine kadib markii taliyaha hore ciidanka shaqada laga joojiyay ayaa ku tilmaamay in dagaal dhinaca markaas gacanta la isula tagay sii wado dawladda dalka Russia wuxuu ku eedeeyay inay isticmaalayaan xeerad kasta oo ay ku qabsanayaan kuna kharbudayaan amaanka dalka nada ayuu yiri wuxuu ka digay Ukraine inay dagaalamay doonto ilaa rasaas la dumaysa diyaaradaha ayaguna dhinaca isku socodka dadweynaha ee Mareykanka ayaa waxay la kulmeen wax loogu yeeray markaasii hakinti iyo cancellationki ugu badnaa diyaarado markaasii la cancelay dulimaadadoodii ku ugu badnaa todobaadkan dabayaaqadiisii waxaa la sheegay in magaalooyin ay ka mid tahay magaalada New York ee LaGuardia garoonka LaGuardia garoonka Newark Liberty International iyo Reagan National Airport ee banaanka magaalada Washington ay ka mid tahay ku ugu badnaa ee kala go'ay ilaa iyo 1248 flight ayaa baaqday kadib markii roobab waaweyn ay dhacday shirkadda Southwest Airlines oo ka mid ah shirkadaha dhinaca South-ka Mareykanka iyo Midwest ka shaqeeya ayaa sheegay in 307 duulimaad oo ka mid ah 409 duulimaadood ay joojeen gorsii wareysay ayaa la sheegay shirkadda Southwest ay 1800 oo duulimaad ayaa kasta kadib markii la sheegay in roobab iyo jac ay ku soo dhaceen qaar ka mid ah garoomada qaybta dabashada qiimaha leh saddexaad wararka waxaan dhinaca